barnaamijka gabagabadiisa ayaanu joognaa, laakiin waxaan doonaynaa inaan ka hadalno ama marka hore aan si yar u falanqayno. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya ayaa maalin hore hadal uu ku tilmaamay DRC maragta Congo inaysan ku nooleen hal neef oo lo ah. Taas ayaa marka waxay dhalisay run ahaantii xiisado fara badan, si weyn ayaa loo buunbuuniyey. Inkastoo uu madaxweyne ku-xigeenka uu raaligelin ka bixiyey, uu sheegay in maaragtay arintiisa si kale loo tafsiiray ama micnaha turjun kale laga bixiyey, waxaa muuqataa in xiisadaasi ay ku dhawaatay in diplomatic tiff ay halkaasi kasoo bixiso. Ka hor intaanan usoo noqonin falanqaynteena, bal waxaan eegi doonaa dhankaasi iyo ambasadaga Congo oo si weyn uga hadlay hadalka kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya, oona ka codsatay in uu si degdeg ah raalli uga bixiyo hadalladaasi gefka ku ah dalkeeda. We are very shocked to have followed with regret the contemptuous, disrespectful, arrogant remarks made by the Deputy President of Kenya, Dr. William Ruto, against our country, the Democratic Republic of Congo in particular, and as a people of Congo in general. These remarks are unacceptable. We therefore call on Dr. Ruto to kindly withdraw his statement. Kenyan people and Congolese people are a friendly and brotherly people. As a region, we need to strengthen regional integration and economic development. This statement intends to weaken our relations. Candidate running for the highest office of this great country, Kenya, need to bear that in mind. Running for this office as a candidate, presidential candidate, one need to sharpen a sense of diplomatic responsibility and public speaking. This is unacceptable. aad iyo aad u mahadsantahay Cabdi. Gabadhan run ahaantii waxay ka muuqatay xanaaq ah in ay aad uga xumaatay hadalka kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka dalkani, oo ay ku tilmaantay inuu carqaladayn doono xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labadan dal oo walaalaha ah. Weli waxay sheegtay adigoo u tartamayo jagadii uga sareysay dalka inaad hadalla noocaas ku hadasho waa laga wanaagsanaa. Hadalka ambasadorka kasoo yeeray, inkastoo Ruto isna raaligelin uu ka bixiyey, maxaad ka oran lahayd ama maxaad dhinaceed u dhigi lahayd? Laakiin Xamse, haddii aad fiirisid, run ahaantii hadalkan aad baa loo bumbuuniyey, oo koley waxaan u malaynaa bumbuunistana waxay ka timid in ku-xigeenka madaxweynaha uu mucaarad ku yahay dowladda, sababtoo ah suurtagal maysan noqon lahayn in safiirka Nairobi oo fadhigiisa yahay Kinshasa inuu yiraahdo ku-xigeenka madaxweynaha gef weyn ayuu gaaray, socod garta maaha. Laakiin si kastaba ha ahaatee, waxaa jira maaragtay dad qaarba waxay ku doodayeen body language-ka uu muujiyey ku-xigeenka madaxweynaha hadalkan markuu soo jeedinayay wuxuu ahaa mid xoogaa yara kibir ku jiro. Waxay qofka gacanta markaa dowlad halkan oo maaragtay dad heesa ayaa waa tumulte marka dadka remember Congo they speak Swahili. Marka way kula qabaan, way kula socdaan, way fahmi karaan waxaad sheegaysid. Taas arrogance-kaas mooyaane oo maaragtay lagu tilmaamay the deputy president. Laakiin koley waxaan maaragtay aniga aada uga helay Xuseen Maxamed siduu uga jawaabay. Xuseen Maxamed oo maaragtay ah madaxa isgaarsiinta ku-xigeenka madaxweynaha ayaa wuxuu yiri koley, ku-xigeenka madaxweynaha markuu raaligelinta bixinaye uu lahaa koley waxaa weyaan aad baan uga murugooday, koleyna si khaldan ayaa la ii fahmay. Laakiin waxay ahayd aniga si kaftan ahaan ah, maadaama dad walaalo Afrikaana aan nahay, sidoo kale waxaan muujinayay
baaxadda chances-ka ka jiro Democratic Republic of Congo.